salaadintii Soomaaliland gudiyadii reeraha khaas ahaan gudidi guud ee weesha bariga burco iyo salaadintii Soomaaliland ba ina hawsha khilaafka siyaasiga iyo nabadgelyadaba ay ku jiraan waxaan u maqlaynaa inay kooxo abaabulan ay magaalada ka qorsheynayaan inay iska hor keenaan beelaha magaalada degan taageerayaasha gobolka Togdheer ee wadani waxaan leenahay waynu kula shaqaynaynaa nabadda waynu ka foolinaynaa waynu ka dhalinaynaa waxaanu shirkan taageeray maanta lagu qabaynaa xafiiskii wadani wacyiga maanta taagan ee gobolka Togdheer waxaynu ognahay in khilaafkii siyaasiga ahaa iyo nabadgelyadii ay isu xilqaameen salaadintii Soomaaliland gudiyadii reeraha khaas ahaan gudidii guud ee weesha bariga burco iyo salaadintii Soomaaliland ba ina hawsha khilaafka siyaasiga iyo nabadgelyadaba ay ku jiraan taageerayaasha gobolka Togdheer ee wadani waxaan leenahay waynu kula shaqaynaynaa nabadda waynu ka foolinaynaa waynu ka dhalinaynaa insha Allah bismillaahi kariim wa in la isbarbar taagaa nabadda wax garadku u kacay waxaanu maqlaynaa inay kooxo abaabulan ay magaalada ka qorsheynayaan inay iska hor keenaan beelaha magaalada degan kuwii hore nabday ha ahaato bariga iyo galbeedka ha ahaato oo ay inagu sawirayaan marka waxaan leenahay taageerayaasha xisbiga wadane qof wax shiidaya oo cararaya qof keeriyo qof taayir gubaya inaanay daba cararin inay halkiisa ku qabtaan inay iyagu bilays noqdaan magaaladu waa magaaladeennii inay bilayska la shaqeeyaan ayaanu u soo jeedinaynaa dadka isla dadka iska hor keena oo iyadoo xisbigii kulmiya uu ku qabsanayo gobolka Togdheer shirweynihiisii inana shirweynaha hore aynu u qabsanay u cidnaa ay qabsatay shir wale wuxuu xaq u leeyahay in nabadgelyadiisa iyo arrinkiisa la ilaaliyo siaa laasligeed dadka abaabulan la soo abaabulan la sheegaya runya beenba way noqon kartaa waxaa la leeyahay inagu dhex dhuumanin ama gobolka ha u dhasho ama gobol kale ha u dhasho qofkii intaa hawsha aa ku aragtaan iyuu idin hor cararina qabta isagoo ordaya dadka caayaya isagoo dadka shiidaya isagoo wax gubaya qabta magaalada inagaala waa magaaladeennii nabadgelyada inaga ka mas-uula kacdoonku labin buu ku yimaadaa kacdoon dadweyne oo dee xaalad soo kordhay tii ma hayno xaalad xusbi oo dee xusbiga ku baaqay tiina ma hayno marka waxaa la leeyahay muddada aynu waxgaradkaasi hawsha wadaan inaynu nabadda ku ilaalino kula shaqayno qofka aynu aragna ee hawsha wadaa waa qof meel kale laga soo diray isku dirki iska horkeenka beeluhu wadaa sidaa laasiga waa inaynu gacan bira ku qabannaa la shaqaynaa laamaha amniga farintaasaanu farinaa xanahaasaanu maqlaynaa xogahaasaanu helaynaa waa qof bacaysan oo meel kale laga soo diray walow reer burcaba ha ahaadee waxaan leeyahay feejignaada ilaaliya wadanka ilaashada magaaladeenna masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121